salaam ullahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatuhu asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow meel kastoo daafaha dunida iyo dacdadaba ad kala joogtaan subax iyo galab iyo habeen waqhti kasta oo ay idin tahayba wanaagsan kusoo dhowaada war deg deg ah iyo weliba warbixinadii u dambeeyey ama abdhiidadii markasti goor kasta iyo waliba xilli kastaba aada nooga barateen waxaan idiin wada ugu dambeen waxaa la toogtay laguna toogtay magaalada caabuduwa maxamed kaafi cabdi kaas oo ahaa eedaysane ku eedaysan in uu saaxiibkii uu dunida dhaafiyey ugu dambeyn cabdikaafina tiirka ayaa la geeyey warbixinayaan idinka wada dhinaca kalena waxa aan idiin wada madaxweynaha maamulka ss khaatimo cabdiqaadir axmed awcali firdhiye ayaa isaguna si rasmiya ugu dhawaaqay in sanadkani haddii uu dhammaado laga bixi doono kumeel gaadhka maamulka sasi khatumo welibana uu si toosa u qaadanayo maamul macnaha sanadkan u hadhay ee bilowday haddii u dhammaado waa ku daayay wax kumeel gaadh la yidhaahdo waxa uuna sheegay inuu si cadaalada ugu tartami doono ugu dambeynna la dooran doono madaxweyne cusub iyo weliba baarlamaan cusub warbixin iyo muuqaal ayaan idinka wadaa madaxweyne firdiye

kasta anaga waanoo tadhiirgelin meelo fogfog iyo asxaab farabadan way gaadhsiinysaa wxay talia tsaalomtiga hoose ayaanagulasoo wakr soo dhawaada hadaba haddii aan ku horeeyo ugu dambeyn maxamed kaafi cabdi ayaa tiirka la geeyey waana la isaasay maxamed kaafi warbixintiisa ayaan saaka idin loo wadaagay weliba waxaan idinka dabageeyey in ciidamadii uu ka tirsanaa ee jamhuuriyadda federaalk soomaaliya ay codsadeen inay iyagu ay bixinayaan magta oo labajibaarah laakiinse maxkamaddu waxa ay ku xukuntay dil toogasho ah isla markiina waa la soo kaxeeyey waxaa la geeyay tiirka waana la toogtay ama waa la qisaasay waxaana la mariyey kisaasta marxuumkii uu gacantiisa isagu uu ku dilay kal hore maxamed kaafi cabdiih ayaa lagu xasuusan doonaa hadalladii adadkaa ee weliba bilaabaqdinta ahaa uuna ka hor cadeeyey maxkamadda horteeda isaga oo wax walbana soo afjaray weliba baadritaan fara badan oo ay samayn lahayd maxkamaddu isaga ayaa sabab u ahaa inuu soo afjaro maadaama uu isagu afkiisa u ka qirtay sheegayna in maskaxdiisa iyo maankiisu ay taam ahaayeen markii uu dilayay saaxiibkii welibana si kasa oo kama a uu u dilay maxkamada horteedana ka codsaday inaan hadalka aan la sii badin dacwadduna aysan sii socon isaga oo sheegay in aynu wakhtiga ka faa'iidaysano waxaan doonayaabuu yidhi ha laygu xukumo dil toogasho ah taas oo ah kisaastii aan u geystay saaxiibay ugudaben maxamed aafi waa la isaasay waana la dilay ilaah subxaana watacaala ha u naxariisto sakaraadkii dhaafi suaasha qabrigana ilaahay ha u fududeeyo waayo waa qof muslina oo shaydaan ka qaalib noqday welibana saaxiibkii gacantiisa ku dilay ugu dambeyna isagana dembigii ayaa laga rogay intii uu isagoo nool dembigaa saarnaan lahaa waxaa fiican in loo raaxeeyo oo la qisaaso welibana sidaas dembiga looga rogo aynu ka gudubna haddaba usoo laabanno madaxweynaha maamulka ee sesi khaatumo waa cabdiqaadir axmed awcali firdhiye ayaa si toosa u sheegay in sannadkan haddii uu dhammaado ilaahay subxaana watacaaa haddii uu cimri inagu gaadhsiiyo waxa uu sheegay in laga baxayo wax kumeelgaad la yidhaahdo bal marka kowaad muuqaalka madaxweynaha aynuku horreyno kadib ayaynu isu soo noqon doonaannad kadibna ma jiri doono maamul kumeelgaad oo aynu ku sii jirno sanadkana waadisii talinonddigo dadkeennu waa inay oggolaadaan qofka ay doontaan inuu taliyo markasanadkaasdhammaado marka sanadkaasi dhammaada haddii lahay ka dhigo waxaad diyaarsan oo golaha fulintu isagoo isku dhag uu isla diyaariyoy oo isla qaatay sidii looga bixi lahaa marxaladda kumeelgaarka ah loona dhisi lahaa maamul qaangaara oo dhammaystiran waxaad qorshaysan in la qoro dastuur dadka iyo degaankana ay iska leeyihiin oo ay iska kaashadaan qolistiisa dhammaan qaybaha kala duwan ee bulshadeenna dastuurkaas soo bixitaankiisa ayaa lagu hagi doonaa sida looga baxaya ku meelgaada waxaynu qaban doonnaa shir weyn waxa isu iman doonaa erkoyn dastuurka ansixiya ansixiddaa kadib waxaa la soo xuri doonaa baarlamaan cusub baarlamaankaasw waxaan filayaa inaad si toosa oo cad aada u fahanteen bal aniguna aan in yar ku darsado oo aan idinsii tashkiiliyo madaxweyne cabdiqaadir axmed awcali firdhiye waxa uu sheegay in sanadkaasi haddii u dhammaado laga bixi doono magaca ama waxa loogu yeedho kumeelgaad taas oo macnaheedu ay tahay waxaa loo gudbi doonaa level to oo ah maamul dhammaystiran sannadkan waxay ka dambeeya ma maqli doontaan maamulka sc ee ku meel gaadhka ah waa maamul buuxa oo toosa ayuu noqonaya madaxweynuhu waxa uu sheegay in ajendayaal farabadan laga shaqeeyey welibanashax farabadan la dhigay wuxuu sheegay in la qori doono dastuur ay iska leeyihiin shacabkan iyo maamulkooda waxa uu sheegay in hadii uu sanadka dhammaado dastuur cusub la qori doono xildhibaano baarlamaan cusub lasoo dooran doono marka lasoo doortana ay iska dhex dooran doonaan gudoomiye baarlamaan kadibna lasoo dooran doono madaxweyne hawshuna ay sidaas ku howlgelaso halka dhinaca kalena uu sheegay madaxweynuhu inuu isagu laftigiisuba u yahay musharax mar kale isasoo sharaxi doona xilka madaxtinimada maamulka isasi khaatumo oo talow anigana ayaa ii diidaya dalxa hadduu isasoo sharaxo cid ka hor istaagi kartahay ma jirto waaye dastuurka aatumo ayaa qoraya insha allahu tacaala hadday ii suurta gasho negiv aani kusii socono madaxweynuhu waxa uu sheegay in arimo ar fara badan oo xaasaasiya ay jiraan in dastuurka la dhammaystiri doono ajandayaal fara badan ay yaalaan waxa uu sheegay sanadkii tegay ama dhammaaday inin waxyaabo fara badan lasoo qabtay waxa uuna xasuusiyey shacabkiisa halka laga soo bilaabay maamulka iyosubxii iyo subaxii la soo bilaabayey ama la dhisayey halka laga keenay iyo maanta meesha u marayo alxamdu lilah waa ilaahay mahadi gari allay taqaanaa ninka ragga ah libintiisa waa loo qiraa waxa uu sameeyo ama qabto runtii waa loo qiraa firdhiye waynu u qiranaa wax muhiima oo itus oo itaabsiiya oo la arko ayuu qabtay wuuna ku ammaanan yahay haddii uu mar kale isasoo sharaxana waa isaga iyo nasiibkii haddii madaxweyne kale la doortana dhammaan dhammaan mid kasta oo la doorto waxaa muqadasa in lala shaqeeyo xataa aniga xitaa haddii lay doorto waxaan idinka codsanayaa fadlan inaad ila shaqaysaan isku soo wada duduubadi waxa uu sheegay sannadkan haddii uu dhammaado in maamul buuxa aynu noqon doono hal su-aal baa taala meesha haddii uu sanadka dhammaado doorasha dhacdo xildhibaano cusub iyo baarlamaan lasoo doorto madaxweyne uu yimaado laga baxo kumeel gaadkii ballanku ahaa labada sano ee tijaabada ahaa ma laga yaabaa dowladda federaalk soomaaliya gaar ahaan xasan sheekh maxamuud inuu u saxeexo ama uu ku dhawaaqo inay maamul rasmiya ay tahay weliba taas oo ka mid noqon doonto maamul goboleedada ka jira dalka taasi waa su-aal hor cararimeyno degdegnameenno insha allahu tacaala haddii aynu nabad aynu ku gaanno after onyeer ayaynu iska waraysan doonaa aynu ka gudubno warbixinteena u dambeysa waxa ay ku saabsan tahay xaaladda oo sii xumaanaysa maasiijyo fara badan ama comantiye fara badan ayaa la iisoo dirayey kuwaas oo laylahaa dalxow arinta naxdinta leh ee bilaamatay waa inaad ka soo hadashaa arintan oo ka kala dhacday dalka kenya gaar ahaan caasimada nairobi iyo caasimada dawlada puntland ee garowe waynu ogsoonahay hawsho halka ay kasoo bilaamatay iyo weliba halka ay maraso hadaba inshaalahu tacaala waxaan doonayaa wax lagu soo koobi karo hal iyo labo iyo waxay ila tahay ma aha waxaan doonayaa inaan barnaamij toosa aan kaga hadlodi idinlana wadaago xogo fara badan oo ku saabsan afarta qof ee muuriyaanta ama homleska ah ee doonaya labada qabiil ee sharafta iyo karaamada leh ee walaalaha ah inay madaxa isu geliyaan waa beelweynta ugaadeen iyo weliba beelweynta ma jeerteen insha allahu tacaalaa waxaan rabaa inaan barnaamij caadiya ama muuqaal rasmiya oo dhammaystiran aan idinla soo wadaagi doono haddaba haddii aada ila soo gaadhay ilaa ayo dhammaadka sharaf iyo karaamo korkaaga ha ahaato subskriibe na soo dheh lana si wadaag saaxibo farabadan oo wanaagsan sida idinkoo kalaatan intaynu ka kulmi doono waxaayna kaga tegi doonaa fii amaanillah